السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لي قالي عن جعل أو كحر الجنان كيف رتوها في ملة قلب فرن إني تعرف كسوله مرك أورس أداويني صدو جنان كي سبسكرايب نصار لايك شير كومنت وحقينا سو مرك وحواي فيديو جي عن درة ضوي أوي في جرباشة جود ولجر ضد بدن يواتس إني كل عذي أي لقطة هاي وايو ما دانا عني هذا شو الميديا نكجر تليفون كي جنة أو بريفت أو إهين وببلجي هاي ودرك جناسي وببلجي هاي ضدكي إيه باهن قاس أهان وحاس أن أي الحريران إس الإنستغرام كي لسه حريرج لكن هذا وحاول نقطة فرتون هبي طلع في كذا لا درك سان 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 ويقول علمي يقول عن ويأكتا درس كي يقول على أنت ولا لسه وذاك هذا هو مهسم تيمورس فيديو جس سيدا أباي ولا تلسان سيدا أني لسه حريرتين سيدا أني يقول قد بسين فرين أما هذا الك إني قد هذين أقول قد بي هذا نيجي مهدلنا ما أنت wax badan gabar waa loo la jiray wax badan gabar waxa waa la garab istaa wax badan waa la dhay gabdhaha la silci laakiin rag baa soo baxay oo heey dhibaato xun ku jiro dhibaato adag ku jiro oo guteen oo gamaareen cagaha balaartay oo waxaas dhan u geysatay in gabar Soomaaliyeed fantin marka waxa dhayn wiilasha al cadaal ma wadiid fartoon waayo hada adiga gabar tahay dhawr mar ku aragnay gabdhaha u danaanisa no aniga gabdhaha kaliya mu danaaniyo dad waliba oo la taliya tala wanaagsan oo waasiya tala markaan bilaabi jiray qofki igu xirnaa wiilalaan ka bilaabaan aan tala siin jirin fantin ala kulli hal maanta hal wiil ayaa miiska noo saaran next video gan wiil kale ayaa ku xigo laakiin soo marka waxa way video gan waxa la rabaa xamaasadu leeyo wiilasho dhan kor isku soo qaada maanta inigaan ila jira gabdho yaa xanaaqina ha iswareerina video gan daawo soo marka video ga hadaa guda galo horta wiilasho waxay jecel yihiin sida had gabdhaha inay ku soo macaan cod ku soo doomis qoraal ma aha wiilasho wiilasho xir waa qof ay ku nafisaan qof warkooda ka koobi yahay haye dhaho soo marka wiil koona soo wacay si leef warkii dhan u sheegay marka sidoo u sheegay anigu waxba aan ka reebeynin ama waxba aan ka jareyn oo meel qaar oo loogu talgalay inaan ka jajarnaani isku heshiin bisan ka jiraa insha Allah marka ugu horeysa wiilka wuxuu dhaa horta gabadha isjeclaanay waan isguursanay Afrika joogay nin ganacsata baan iska ahaayo dhahayo yaa magaaladeeda ba briskeega iski raasan jir qotliyoonkeygu dhahay habadoo waa arkay waan jeclaado dhahay dhak aan marka barnaamijsha isku dhufso dhahay waan duulay wadanaan tago dhahay oo adi Afrika baxsan dibada hal iska leh ayaa u guuro dhahay ani ahaan nafsidiis ahaan kaliyisa marka wuxuu dhaa marka shaqeeyo xoolaha la waxeen reerkii soo kaxaystu dhahay haaski iyo caruurtii aan soo kaxeeyay wadankii aan keenay marka keenay maasha Allah tabaarakallah sidii Soomaali ugu ehedey iyo ehed u dhahay dhaqankeeda akhlaaqdeeda sida shal ku doortay ayay ehed u dhahay laga shikeyn karin waxa ka soo wareegay taa u dhahay bilooyin sanad ama sanado kadib gabadhii sidii wanaagsaneed oo amiirada hadda aan ka soo sheekeynaynay oo haajid ka dambeeyso akhlaaqda badneed oo ilmeeda kursaneyso oo sharaftii qiimaha lahayd maxay isku bedeshay sanada kadib waxay isku bedeshay in ay ninkeeda ay la noqoto horta cadaw ee u malayso ko number 2 ilmihii ay shalay xanaaneeyneysa ee markii la keen wadan shasheeyo oo ajnabi sidee u xanaaneyn jirtay shalayna ma u xanaaneeyso number 2 number 3 waxa waaye gabadha motorka baween in la saaray in la saarin baa waa wacalam laakiin sas ayuu qiyaasay odigeeda markuu wuxuu dhahay gabadhii way isbedeshay in aanay ixtiraamin in aanay aflagaadeyso in ay dhahdo fiiri meeshan way i qornayd in ay maado no adi maadan i keenin abti ma fahanti caadi iska dhig wax badan waa la dhahay nin maxayd gabar markuu nin wado waa luu jisaaran li jiray laakiin hadaba ogaada meesha waxaa washantan fursado ilaahay u simin ayay rag iyo dumarkan isku dhibaateeyaan dumar badan rag way wadeen ragina way jisaareen laakiin ogow boqolkii boqol rag badan oo dumar wadeen oo dumarkii ku jisaareen ayaa ka badan farqu tiris waa dumarka inta ay wadeen aluu jisaareen laakiin waxaa ka badan rag dumarkooda wadeen xaasaskooda oo nu ku jisaareen oona ilmihi u tuureen oona odayaasha xabsi u direen aan jiro marka hadaa runta laga hadlayo cadaalada karaan noqdo taleefanka shaqadaas u dhacay meeshaas intii soo marka runta hadaa laga hadlayo wiilkaas wuxuu dhahay xaaski quruxda badneed qiimaha sharafta leed oo kala dambeyska lahaayeen dhibaato waxa dhacday sanad bar warkeen ugu daalinay waxay sameysay in odayeeda ixtiraam la'aan number 2 number 2 in ilmaha dayacday number 3 oday markuu ilmaha inuu canaanta isku day ama ilmiis akhlaaqda baro in ay ka soo rajaysatay dhaafir saaxib
يا المان أنا دلل أنا كسو داشتي أنا بيشتو أنا أصو كفاي أنا أصو ججاوي ما في ركرت من التعبن كرتت إن هذا أو أضيق المهي عذاب عمل كده حورته سو مركا وح رواتو إنك بدن وي بطين وحي نقطي إن محي هيدتي لعجها سس أفن جريسو محي هيدتي لهذا محاكا قال وحدونا استعمالا محاكا قال وحدونا سمينا يا سو مركا وح أرنتي وي ويناتي وي ويناتي وي بضتي أنا وحدا مرك استريس درتد وان أدل قادم وي هاي وان إسكسو بحو ده دقال كي مركو بطي سو حلو اللي بمصلحة والبوان وي مركا معي الواح iyo ila soo baxdu dhahay af seef la ila soo baxday waxa isru dhahay maada waala misacadana laga soo heesa ma islaantaada miya ma islaanta diriska miya uu kala kasi waaye ala kul xaal yar nigu daalinay wiilkii waxa waay uu soo safray wadan kale u soo safray sidoo u nasto oo isiinu qaldan yahay isku maleeyo oo qaldis u soo ayo u soo baxay markuu nasti kadib wuxuu isku dayay meesho isku nastay oo jabi kus oo ku qaatay in uu reerkiina u soo roro haaski ay wuxuu u bandhigay in oo meesho u guuray ama oo u wareegsaday meel fiican tahay meel qurux badan tahay meel oo guriyalka gata ee tahay meel oo ilmihiisa iyo haaskiisa ay ku noolaan karaan meesha ay shalay ka imaadeen eena si tahay وفانتين مركي حاسكي لو بندقي ويديدي اي الحمد لله عيالكي ايو سوكحي وحو كان ودنكي رولكي ايو كان ريركي سا ايو براي فاميلكي سا ايو براي قريهو دو تساي المو مريكا محي هيدتي المو واتقاني قربلو دالي والا الاليا والا دبس عدا وحي تغين ميل حريات حريات تالي قري اذيركي سوغلا قري ايديديسا قري ايديسا قري هبررتيسا قري ابتيجيسا فريدوم اي المي قاتي المي هي ودنكي ويكهلين ابوهو دان جعيل حوغن ايو قادن كدي محادع وحادع اسلانتي ويف دك المهي بي وحي اسلال سيدي حالكي يحي المهي قصلايا وعاي فيديو كول فرحات يا كجرا ملي سكرتي ريرينتي هورتي ويسو دوشي بود بي سو قادتي المهي بي ارورسطي ودن كي بي دب وعشتي دقال كي ميش ايو كبلابتي اوليقي هادو حاواي هالو بوكو تاقي يحي مانا دوسنو مانا اسنو وح اوصاميو كسيواي wuxuu dhahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhaqanka wanaagsan ay akhlaaqda iyo diinta lagu doortay mararka qaar wiilashayna marka ajnabi guursanayaan sidaas oo kale noqon karta gabdhaha qaarna marka ajnabi guursanayaan sidaas oo kale noqon karta marka sheekada meesha taan wuxuu dhahay maana isbedel misiida isbedeshay wadanka aan keenay ma bedelay mis wadanka aan kasoo wada ayaa dib dibka usawad ah soo marka waxa waa wiilkaas waxa waa dhibaato oo ku jira horta markii koowa u duceyno inuu Ilaahay ka dulqaado reerkiisa halka uu ku taaganne inuu tiirka Ilaahay u adkeeyo oo reer buuxo kaamil farxadda shan heesteen amal inuu Ilaahay siiyo oo uu siyaadi aya number 2 u duceynaa number 2 maxaa tala ah ii maxaa tala siina ii maxaa gabadha laba eri dhahna okay aniga ahaan gabadha horsa laba eri waxaan dhigi lahaa maxay heedeeti odigaas aad dayacuusid miibisha ilmahan ana iska la dhuhoosid adiga oo cunug dhalin ayuu masuuliyadada qaaday maanta cunug dhashayna cunugii adi ayuu masuuliyadada qaaday macaallahi maanta hal cunug iyo laba cunug ma u heesid family buuxa ayaa tihiin maasha Allah ilaahani barakeeyo maxaa laga rabaa meesha shali taagneed meel ka fiican inaa taagtid ma ogtaha aabaha iyo hooyada markay farxad iyo jacayl isiyaan wadkas in ay ku soo barbaaraya farxad iyo jacayl wadkas inay noqonaayaan wad akhlaaq leh laakin meesha ilmihi aabahood ku dhahdid macnaanin kartid aniga dhalay taas waa qalad number 1 number 2 mid ha ku sheego ilmi aabahood hada dhex gashid seenbiri waxa waa ilmahaas adin warkaan maqlaayaan aabahna warkaan maqlaayaan qadka ayay ku dhumaayaan maxay soomaalideen u dhahdaa ilmeen ayaana la watay gaal ayaa watay saana watay kana ka dhacay waxa u soobay sida familkan oo kale ilaahay maslaxa dhaxdhigo inaa tusaale ku soo qaatay marwi familka laakiin dibka jira waxay tahay haday hooyada u fasaxday ilmahaada saa doonto u canaana ee dhahdo waxa waa cunuga suuxu ogaanaya aabaha guriga in laga dambeeyo in oo waxa qaar oo haduu aaba dhibsada hayay aabaha ilmaha seenbir la dhaha cunuga hooyo waxay leedahay tarbiyada guriga laakin tarbiyada ka sii weyn oo salaada inuu cunuga barto cunuga inaa waxbarashadiis la saxo cunuga in oo lagu awaabi inuu jeega jiran waxaasi tarbiyadaas iskale aaba iskale tarbiyadaas haddii hooyo soo dhex gasho cunugeega ha i taabanin dhaad cunugu wuxuu isku bedelayaa
hooyadii gadaashooda maraya hadii aad ay ku qalin suuda hooyo qeynada badi iga joojay wiilkaad intuu sas ku dhihin waxa ku fiican caruurtaada dhan jamac ka soo qaada hal wiil yaa tusaale u dhigana intii caruurtaada sas ku dhihin waxa fiican caruurti aabood isku deena bako ha dhaxgalin ama dagaal haniga dhaxay ama cul haniga dhaxay ama nabad ahaada seenbir waxa fiican caruurti aabood seenbir haba dhaxgalin bataatan nambako ninka shal meesha ku keenay oo wadankii qurbaha kuugu dhaafin ogow inuu rag badan ka fiican yahay ogow inuu rag badan ka qiim badan yahay rag xasaskooda jecel caruurtooda jecel ayaa wadan kale oo keensado ayaana jecel inay hal meel ku wada noolaadaan marka aragtid nin reerkiis wadaayo ma u wadin inuu ku faano ma u wadin inuu dadka tusi inuu reerkiis wadan karo wuxuu u watay jecelkii shal meeshii yaalay inuu sii bato kala dheeraanta in ay tahay farqi dheer lagu kala dheeraan karo qofka jecelka ixtiraamayo oona xaaskiisa jecel kalsooni ku qaba ayaa wato kalsooni ayuu ku watay kalsooni dara ayaa ku riday taas waxaa ka dara hadalo qaar oo aanay ii sheego oo inta inaan ka sheega aan rabin ayaa jiro waxyaalo qaar qofku in markuu kugu nafisaa uu sheegayaa laakiin aniga ma rabi inaan inta ka sheego waxaa jiro maxay eedeeti dinba ayay kugu tahay waxyaalo qaarkooda inaa xag ilaahay u noqotid waaye adigoo hadda luu qabo oo reer leh oo caruurtaada guur usoo dhow yihiin ee qaangaaro qaar yihiin qaarna aysan ahayn ama ay hadda soo qaangaari rabaan maxaa lagaa rabaa inaad noqotid hooyo ilmaheeda tarbiyadeeda tooso hooyo ninkeeda ka dambeyso hooyo ninkeeda adeecdo anaga naag markaa naana waxaa diinta boqolkii boqol waxaa la sheegay naagaha inay naartu u badan yihiin waxaa ka mid ee waayo fisqiga oo dhan anaga nuu soo aruur waayo maanta haddaa is carfin barfumarsan waa dimbi haddaad tabo kaba dhaadheer qaadano oo socodkeena rag maqlaan waa dimbi haddaan oo maanta maxay dhar khafiif wadano waa dimbi haddaan maanta kalaabiyay wax ka hayseen waa dimbi naagta fasahaada eh nin sheekh ama nin wadaad way fasahaadin kartaa maxaa loo dhaa waayo naag aad bay u fisqi badantaa aad iyo aad boqolkii boqol inay isoo qaabiso xarakaad waxay samaynaysaa oo lagu fasahaado marka anagoo sas noola dhahay haddana haddaa sii noqono kuwa naarta ku bato dhibkeeda ayaa leenaha ilaahay naarta naga xijaabo inta ummadana maxamedna ilaahay naarta ka xijaabo allahuma aamiin soo dhaa xagga hoose commentiga waayo fidno waaye dumarka waa la sheegay fidno waaye marka anagoo fidnay inaan iska yareyno waaye teeda kale naagta shan siyaabo haddee samayso daqlal jannaa leh sideeda ilbaab jannada way u furan tahay maxaa loo dhahay shantaas siyaabo waxaa waaye waa inaa suudkaada adeecdaa waa inaa farjigaada ka adkaataa waa inaa maxayadeed salaadaada dukataa waa inaa diriskaada kaa ammaan helaan afkaada iyo xantaada iyo waxaas kaa ammaan helaan ma fahantay ya marka maxaa loo dhahay wixii loo dhahay ayay qabtaa marka anagoo noo fududdahay inaan soodkeena adeeci karno inaan akhlaaqdeena toosin karno inaan shanteena waqti dukan karno inaan ilmaheena barbaarin karno inuu diriska iyo xanta aan ka ammaangeli karno anagoo inta samayn karno soonkeena ku dar soonkan ku jiraa aad soomi kartid waayo maxaa dembi u galnaa naagaha inta badan way soomaan inta badan way dukadaan inta badan waxaa waaye maasha allah tabaarakala way xijaaban yihiin boqolkii boqol shanta yareero hadda soo baxay iska qaabay ilaah noo soo hanuuniya marka gabdhahina waaweyna ka hadlayaa waa gabdho asturan waa gabdho lagu faanaa laakiin dhibka waxay jira waxay taa raggooda ayay cabiidsadaan raggooda ayay gumaystaan gaalka warkiisa ayay qaataan gabdhaha qurbaha ku nool war adduunkan waa laga tagayaa adigoo maanta ninkaad u xanaaqsan hadda isgarab seexatay waxaa laga yaaba oo adi aaqaldantaa nafta hadee kaa baxda kabara maxaa la hortagaysaa ninkaad wuu ku jecelyaha markaa dhimatay inuu ku cafiyaa laga yaaba laakiin adiga waxaa ku fikiraysaa intaa qabriga ku jirta allah allah intaa noolaa maxaa i cafi dhihi waaye intaadan shalay lahayd maanta intaan nooshahay i cafi dhihi gabar walba fiidiyogan fiirsato haddee dhibkaas ku jirto ama ninkeeda dhibkaas ku hayso waxaan ka baryayaa in ee noqoto sood saalaxad eh ee ninkeeda adeecdo ee ninkeeda mar walba raali geliso lagu wado waaye inaa farxad lagu noolaaday in la kala tago wax dhaama ma lahan laakiin farxadina ma jirto kala tagoogina ma jiro cadaab ayaa meesha taalo oo kufuurka laisku taagayo oo ilmaha la tusaayo marka fiidiyoga waa niu dheereeyay inaa sii wada marabi wiilkaasna waxaan dhahayaa walaal gurigan adoo kugu dhisnaay samirkaada hadduu meeshaas kusoo gaarayna ilaahay ha kula garab galo olaadaas quruxda badan dartoodana ku samir xaaskaada wax waliba ee jeceshahayna u samey inkastoo wax waliba ee jeceshaha aa u samaysay wax waliba jaceylka loo sameynayo inuu dhibkan keenaya shalaay ayaa mar waliba ragga gelinaa gabdho laga shalaayo gabdho la dhibsado gabdho la dhaho macaadallaahi tan inaan guursado ma aheen hana gaarsiineyna gabdho please and please waxaa waaye inaan ka adkaano waaye hadduu qofka qaldan yahay qalidkiisa saar ragga hadduu qaldanayna nolol farxad la sii
way daalan way tacbaan way shaqeeyaan adi maanta lagu keeno wadanka maanta in isbedeshid ma ahan dumar badanaa rawbooska taaganta in istaagaan laakiin ma haystaan alxamdulillaah ilaahay ku shukri nimca haysta awlaad haysta nin ku jecel nin ku fangareynaya nin adi dumarka oo ka sareysiinaya haysta micneed ma ahayn inaa hoos isku dhigtid ogow ninka ada waa ka xanaaqsantaa kibra ismuujinosa ilaahay kibir usugnaata laakiin mid ogow inaad hoos joogtid adi waxa isku malaysaa qof oo ninkeeda ka sareyso kibir badan laakiin waa ka hooseysaa waayo ilaahay wuxuu kaa dhigay qoontan mafahant wuxuu kaaga dhigay ilaahay qoontan in aad masuumaanta hadaa uldhiila dumarka hay lahaayeen qabitaanka rag sida faraanti oo kale iskaaga siibilaysa hamaha qaldanaa amyo qaldanaanin ninka quruxdada markaa aragno sida faraanti iskaaga siibilay ninka xunu meedka emery waa dhiila laakiin ilaahay wuxuu ninka ugu dhiibay furay qabitaanka waayo weynaga aad adag badan yihiin raggeena inta u qoron la isfurso inta kale way dadaalaan guurkaas iyo madaxaas sidee ku hayn karaan ayay hayaan dheeldheelna marna xaasaskooda ku furo ogow furiinkana wax fiican maahin ilaa marmarka qaar ay roo yahay furiinka ilaah wuxuu usoo dejiyay marmarka qaar oo zaa'id noqoto arrinta in la isfuro ma fahanta laakiin inaa maanta laisku dhaca gafur laisku taaga dhagdhadhag la kala boodo iyo xag alla horta day qoronta wixii ilaah xag iska qoran cid seegaysa ama cid gafaysa malahan fiidiyoogi aan igu dheereenin gabadhaas waxaa dhiilaa xaqa ilaah ku waafajiyo dembi ha aruursane adduunka waa laga tagayaa dhinacaada dhulka markaa dhigaysid ku seexo adigoo dadka diriska ama dadka qaladka kaa gala waxaa lagu dhahaya iska wada cafi waxa adiga oo uxinaaqsan tahay na cafi wixii ku xinaaqsan na cafis weydisa allah waayo nafta laisma siisanayn mafahan hayo qofka xalaalkaada ahaa oo maxay ahaydeedtiyey maasha allah tabaaraka allah lasoo koobi karin ninkaadi adi waxaa isku tihi ma lasoo koobi karo haddaan ninkaa ilmaha usii dhashay ilmaha badan u dhashay ma lasii koobi karo 30 sano laati 5 sano isqabtiyaan ama 30 sano ugu yaraan inta may ku taalaa haye noloshii macaaneed farxadii macaaneed ilmihii quruxda badnaa barbaarintii waxaas wanaagii halkay ku ilowday labarka duko ilaahay soo xasuusa ilaahay bari nimcada haysatid dad baa haysan uwadka aad dayacuusid ee ninka aad dayacuusid dad baa la gabaray dad baa la marka isku laabo asagana waxaa dhahayna dhexdiina labadiinaba burcad ilaahay ha dhigo xaaskaada quruxda badan sidaa shal ugu soo samirtay maanta in ay kuu garato iyadana ay kuu samirto eena kuu soo jeesato ilaahay ha kaso inaa hal mid noqotiin sidaa ha isal hal mid u ahedeen maantan inaa hal mid u noqotiin ayaa rajeyneynaa insha allah haduu ilaahay karaal noqdo teeda kalena waxaa dhahaynaa caruurtas qurux badan ilaah hanii barakeeyo sharta iyo sheedaankan ilaahna xijaabo sida reerkaadii adi aad isku soo noqotiin aad u midoodiinna waxaa la rajaynayaa inaad badsatid sadaqada sadaqada waxaa waa sharta iyo balaayada iyo wax waliba ay xijaabtaa sadaqada badi insha allah xaasaska dhibanna sadaqada ha badiyaan si raggooda u fiicnaadaan ragga dhibanna sadaqada ha badiyaan waayo sadaqada waxaa lagu sheegay wax badan ayay kusoo aruurtay sadaqada way fiican tahay balaayada sharta sheedaanka wax waliba ayay sadaqada fafurtaa marka insha allah walaalayay qaaliya istiqaartan yaa la ilaabinaa salaatu leelkeena yaa la ilaabinaa waayo ilaahay markaa berida aa u carirtid oo ilaahay xaaskaada ka beridid inay kuu wanaagsanaato way kuu wanaagsanaaneysaa haddaa marka waxaa waaye in luu dadaalo waaye alla cararka in ilaahay loo cararo in sadaqada la basado insha allah video ma niyu sii dheereynaa walaalay dhowr mar aanidhaa ma niyu sii dheereynaa waana dhiu dheereeyey gabadhana si kulol ma ula hadlin wiilkana waxaa waaye hadalkiisa intas waay fidioga ay fidio xigo waxaa niga sii tagaya anigoo ay furtuun abshir cusmaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.